بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيرتا halkan aan saaxiibka ku nahay meel buu joogtaan soo boqolkii isu gaaray waxay leeyahay jimco wanaagsan maalin wanaagsan galab wanaagsan hadda ku cusub tahay YouTube-kayga channelka Kulmiye TV fadlan subscribe saar siina share garay like-tana ku iloobin saad ula socotid mar walba xogihii u dambeeyay caalamka iyo guud ahaan wadanka Austria magaalada Vienna ee caasimadda wadanka Austria waxaa ka furmay shirka arrimaha nabadeynta mustaqbalka ee wadanka Afghanistan kaas oo loogu dalinayahay in wadaxaajoodka arrimaha Taliban wadankaas Afghanistan meel loogu wada gaaro waxa la leeyahay shirkan waa mid loogu dalinayahay aragti fog iyo mid weyn loogu dalinayahay in laga gaaro mustaqbalka jiilka ee wadanka Afghanistan tan iyo markii Taliban ay la wareegtay xukunka wadanka Afghanistan oo lagu joogo muddo sanad ah waxaa jira dad aan ku qanacsanayn siyaasiyiin ka mid ah dadkii la soo shaqeeyay xukuumadihii kala duwanaa ee soo martay wadanka Afghanistan kuwaasoo ka biyadiidan talada wadanka Afghanistan ee la wareegeen Taliban sanad kadib waxa uu hergalay ayaa la yiri shaqooyin badan ayay ka qabteen gudaha wadanka ayagoo wadankana ka ceeriyay hay'adihii kala duwanaa ee ka soo horjeeday Mareykanka ayaa kor ka taageerayo Taliban si ay ula wareegaan gacan ku haynta guud ee wadanka Afghanistan Ahmed Mossad ayaa ka mid ahaa dadkii sidii weyn ugu soo horjeeday ee Taliban isla markaana ka mid ah hogaamiyaha qaybta iska caabinta qaranka ee wadanka Afghanistan wuxuu leeyahay waa in si wada jir loogu soo horjeesto Taliban haddii ay diidaan nabadeynta iyo si sharci dawlad sharci ku timaado oo ay la taab Afghanistan wadanka Austria wuxuu ka mid yahay wadamada sidii weyn u taageerayo in si nabad ah loogu wada mir dhaliyo wada hadalka la doonayo in mustaqbalka lagu heshiisiyo kooxaha Taliban iyo siyaasiyiinta Afghanistan isla markaana ay noqdaan kuwa si midaysan wax wada tashado isla markaana aayaha wadankoodana meel saaro